saaxiibyaal, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waddanka ka dhaca waxaa ka mid ah weli waxaa socda xadgudubka loo geysto dumarka iyo dadka kale ee nugul ee Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso xanuun badan oo aan jecelahay bal inta dhegaysato inay dareento. Qisadaas waxay ka hadlaysaa gabar yar oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku noolayd magaalada Muqdisho oo siday noo sheegi doonta ka warrami doonta dhibaatadii kasoo gaartay ama u geystay ninkeedii oo hore u qabi jiray oo ay sheegtay in markii uu ka dalbaday inay isku noqdaan ay ka diiday uu sababay inuu markaasi gacan u qaado oo uu rasaas ku furo. Taasi way ka badbaaday laakiin weli waxay la nooshahay xanuunka iyo dhibaatada kasoo gaartay wixii dhacay. Amal Maxamed Maxamuud waxay kaloo dhibano u tahay dhibaatooyinka ka dhacaya waddanka oo ay ka mid tahay qaraxyada dalka ka dhaco. Waxay horey ugu weysay dhibaatooyinka waddanka ka jira hooyadeed. Waxaan jecelahay bal inaan idinla wadaago qisada Amal oo ay iyada afkeeda nooga sheekayso wixii soo maray marka la eego xaaladda guud ee waddanka. Waxaa la qiyaasaa in Soomaalidu ay saddex xaaladood ay ku sugan yihiin oo lagu sheegay inay tahay saddex qolo oo dhibanayaala. Qolada koowaad oo ah dhibanaha koowaad waa qofka ku dhintay dagaaladii sokeeye ama dhibaatooyinka qaraxyada iyo argagixisada ah ee ka dhacaya waddanka Soomaaliya. Dhibanaha labaad waxaa lagu sheegaa qof dhaawac ka soo gaaray laakiin ka badbaaday weligiina la nool dhibaatadii kasoo gaartay waddanka. Dhibanaha saddexaadna waa qof jir ahaan caafimaad qaba laakiin maskax ahaan dhibaatada ka dhacday waddanka ay saameyn ku yeelatay. Amal Maxamed Maxamuud ayaan kula kulmay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga oo aan ku suganahay, waxaana bal ka wareysanayaa xaaladeeda. Amal, waa ka xumahay dhibka ku gaaray, Ilaahayna ku dhib yareeyo, laakiin bal marka hore waxaan nooga warantaa sidee waxaan kugu dhaceen, maxaase nooga sheegi kartaa dhibka ku gaaray? Walaahi maalin maalmaha ka mid a, horta dhibkan waxaa ii geystay waa ninkii qabay aan la soo dhaqmay, haddana kadib calafna kala geeyay. Markii dambena oolaadii markaan u dhalay oo muddo yar aan joogo oo idhahay aan isku noqono, markaan ka diidana wuxuu idhahay ama waa igu noqonaysaa ama cunugeygaa isiinay ama waa ku dila. Saddexdaas wax ka dhexeeya ma lahan. Marka owlaadaad u dhashay waa hal cunug miya? Hal wiil aan uhayaa. Haa, maxaa keenay marka hore furinkiina? Waa isku dhacnay, waan kala tagnay. Waay. Haa. Marka ku noqoshada maxaa sabab marka inuu ku yiraahdo waa isku noqonaynaa? Markii koowaad wuxuu idhahay horta cunuga markaan dhalay wuxuu idhahay waa isku noqonaynaa, kadib waa ka diiday ilaa wuxuu idhahay markii dambe xoogaa cunuga iga markuu aan ka diiday wuu iga aamusay, cunuga iga xanuunsaday, istaalaa la galay. Istaalka markaan la galay saddex maalin markaan ku jiro gabar habrartee la joogtay habaa idhahday marka reerkiisa u sheeg wiilka yaray naqasa ku dhagaaya cunuga. Markaas waa wacay, waa u sheegay, wuxuu idhahay cunuga iikan oo kuugu tufa anaa ii diiday anaa iga qarsatay waay. Ahaan dhahay waan soo baxay, waxaan kula jira marka istaalka soos la dhahaayo, waan soo baxay meesha madaxtooyada uga imaaday meesha shaqada, waa u geeyay cunugii. Markaan erida aan istaagnay oo soo bax banaanka usoo baxay cunuga qabsaday oo gudihii hore ula galay. Marka anina hooyo cunugeeda iska keentay ma ahaynin, waan ka calool xumooday. Meesha taliyaala joogay gudaha hore u gudbay, marka meesha waa la iga yaqaanay oo hore u joogi jiray oo ninka meeshu ka shaqeynayay. Markii hore aan u gudbay oo hore aan u galay taliyaashii aan arkay, waxaan dhahay cunugii iga soo qaatay iikan waa kuugu tufaa, way dhahay cunuga. Marka waa lala hadlay, waxaa ladhahay cunugeeda si wa ii soo tuurto, dhahay cunuga. Waxaa ladhahay gabadhadi cunugeeda kuusoo tuurte meel kaasoo daba ordeene sii cunugeeda. Sidii cunuga igu soo siiyey wuu soo raacay, wuxuu dhahay bajaajan saaraa, waan soo baxnay barti gaariga laga raacay markaa imaano qoroga igu qabtay. Haddana wuxuu dhahay dhig cunuga ama madaxaaga u maqan. Saas miyaa dhahay, haa cunuga waa u dhigay, waa ka tagay xaafadeeda aan tagay, waa dacweeyey ilaa heer maxkamada isla kornay. Laba maalin laba habeen xabsi ku jiray. Marka xabsiga laga soo daayay oo galabti cunug maalin sabti iga qaatay, sabtiga markuu iga qaatay isbuuci iga maqnaa, isbuuci dambe maalinta axaad aheed oo sagaalaad aa la soo waca, xalda cunugaaga soo doono. Cunug sidaa laigu soo siiyey, asna sidaa xabsiga loogu soo daayay, isla markii i soo wacay. Anaa i xeray saamiya, anaa i diiday saamiya, ilaa isku noqoneyna. Saas miyaan dhahay, haa mabu ku aqaanibu cunugaagan shala meel cadaa iga qaadatay, anina meesha waxaa meesha kaaga soo tagaa aa marka horeba yaalaan macsalaam dilni ilaa wax dilo wax noolay. Sidii anagu ku kala aamusneen
amaankii dambo oo soonki dhamaadkiisii uu ila soo hadlay uu ila hadlay wuxuu dhahay cunuga dhar iidan ku siina soo doono dharkaas iida waayahaan dhahay marka habeenki markaan wada hadalnay xoogaa waa heshiinay laakiin kumaan heshiin inaan isku laabano caadi uu shiinay cunugeygan inuu dhar iid igu soo gado marka gaariga soo raacay gaarigu meesha ugu balamiyey intaana gaarin anaa haystay cunugeyga waxaad noo sheegtay cunuga in maxkamadan kusoo kala qaadanay maxkamada ku siisay adiga haa maxkamada ku siiyay markaa soo kala tagnay kadib wuxuu ila hadlay uu idhahay anima xabsi geeneeda anima way dacweyneeda ilaa ama cunugeyga isiine ama waa isku noqoneyna ama waa ku dilaawo saas miyahan dhahay haa cunugaagii insha allah meel cad iga qaadatay anina meesh waxa kaaga soo tagaa meesha yaalaan dilna ilaa wax dilo wax noole iga leexo markaa taleefoon uu soo wacay marar badan waa ku dhageystay miseed uu soo diray maan uga jawaabin habeenkiias oo maanta dhaawac maay habeenkeedii aan isla hadalnay waxaan ku heshiinay micnaha inuu cunugeyga dhar iid ii siinayo aan ka doonanayo laakiin isku noqosho kumaanaysiinin markii aan soo baxay maalintaas aan soo baxana gaarigu saarnaa soo raacay bartun aan ku balansaneen maana gaarin aniga asaga gaariga markaan soo raacay inshareera xirnaa taleefona ku hadlaayay kursi iga horeeyuu saarnaa maana ogeyn ani wuu soo jeestay wuu arkay anna waa arkay wuu isalaamay waa ka qaaday salaan seeto wuu dhahay waan fiicanahay alxamdulilah markaa kadib wuu iga sii jeestay meesha taleefkii soo raacay taleefka markaa aan ku hadlaayo wax yar daqiiqad yar aan ku hadlaayo waxaa arkay ninka inta soo jeestay oo qoragii intii uu la qabtay waa kula dhigo qoragii marka saanta aan dhahana xabadaha waa ugu yaalaan baas ugu qabtay haa gaari caasiya saarnaa gaarigii ummadii idil way iga daateen aniga si bisa kusoo harnay marka meesha jagboontia u dhowaay qofkii horta markaas iga badbaadiyey ma aqoonsan kari wejigiisa laakiin inuu askari ahaa oo nin rag ahaa codkiisa waan ka dareemayay oo qofkaasaa iga qabtay kadib istaalkaa la igeeyey asina markaas uu qoriga ugula dhagaaya dhaawac gaaray saa maqlay oo xabadaha igu furay waxay uga dhacday haa asaguna ku dhacday lugta meelahaana uga dhacday marka istaalka ani la igeeya dhinaciis laga geeyey marka wuxuu ku jawaabay xaaskeyga ahaad xabada ulama aana dan lahayn waa iga fakatay xabadi marka maalintaas kuwan oo madaxtooyada oo taliyaasha meesha ana way ogaayeen marka hore inuu saas iyeelay ninka oo maxkamadna cunugii la igaga soo qaaday marka waxaa leewa waxa ugu talagashay soo bax ninka waa la wada xabsiya la geeyey markii dambena waa la soo daayabo iyadoon igala tashaninmuxuu ka qaban jiray marka madaxtooyada mise weli waxbuu ka qabtaa weli waxbuu ka qabtaa weli hadda dii lasoo daayaa maqle shaqadiisu hore u galay uu shaqaysanayaa yaa soo daayay reerka aan soo daayeen oo isla hadleen aan soo daayaymarkii uu dhaawaca ku gaarsiiyey waa la xiray waa la xiray haa hal sano xirnaa maxkamad iyo cadaalad iyo ma tagtay ma tegeen maxkamad iyo cadaalad waxba maana tegin markii igu dambeysay oo soo dee oo lasoo deenaayay ani waxaa lagu qasbay inaa warqad soo saxiixo oo laleeya warqadaas maxay tahay haa warqad oon sii deenaayay ninkaas yaa ku qasbaya horta qofka waalidkii ahaa waa aabahay waxba ma dhihi karo laakiin aabo xoogaa wuu xanuunsan yahay marka sii daayaa leedahay ilaa hayaan dhahayhaa fasax haa waa laigu qasbay raali kamaana ahayn markaan sii deenaayay ninkaas maxay tahay sharciga adigu kugu qasbay inaa saxiixdo oo aabaha wax u saxiixi waayo waalidkay hadduu ku dhahaayo ama waan kuu duceynaa ama waan ku inkaaraa ducadaa qaadanaysaa marka ani ducadii aan qaatay oo sidaas ku sii daayay ninkii waayo marka waxaad iga sheekaysaa meeqa jiraad ninkaan isku guursateen da-dan waa imisa 15 sano jira markaan guursanayay yaa kuu guuriyay anigaa keensaday ninka ladaa keensaday waalidka u keentay waa laigu daray waayo hadda meeqa jiraa tahay had 18 sano jiraa 15 sano ku guursaday madaxtooyada marka shaqadiisa maxay ahayd waardiyu ahaa waardiyu ahaa ilaaliyaha madaxtooyada ka tirsan uu ahaa askari dowladeed uu ahaa ilaa haddana wuu yahay way dad hore u dhibaato u gaarsiiyey may jirtay
ما ما أنا مقلين هارك ما أنا مقلين بس هذا أنا ما أنتي جارسية مركز سوق لا وعي هذا بحكم دولد وشقيها بحتوي لها دولد وشقيها ودي بحتوي هذا سوق إلى ليه ما مدحوينها خص قرن وإلى هذا مدحوينها إلى ليه مدحوينه كمدي هاي واي مدحوينها مركو بحايو وراعة إن باور ترى على البركة وكمدي هاي وكسو الله بتو واي مركز بالكل هو بارد ولا لكن ما فهمي كرنين سيدا أودك ما ياو دبسا كوكا يستيرو لغو أمينة أمان كما دحوينها صح تاسا يابا واحكا لعا لكن وحان جعلا ينكوي دي مركا سي مركا حالكا وكودن بي مركا دبكو كاري والله يا رفاد بضان وان سوا مري ان ريركي يقود دالي يقود دالي ان كستو مركا دن بي ان تاور يقودي رضي ان صدح بلود عورتو استال كيسني وامقشة عملينا استال كاسا على صدح بلود أنا كب أنا وحبا أنا هيلين لوكتي ذاني دا عاميسي صدح داس بلود مركو حاليير هذين هاي استال او داوين كرو ومعنا وحاليقو قبان كرو حاد مركا ميد او صومال سودانيس ايدا هايان كاسا وحودا هاي لوكتو وحان كسو ساريا لوكتاغان علشان وكسو عانيسي مركه الحمد لله تدوى قلينا مري ومروا بمركه لو بلود مركه جوجه وقلينا ان قلاي هذا مركي ايغو دنبيده سونكي هذا وحا لي دحاي سوو سوودا لي بلاوي مركه لبي اسبوع عملان سوانايو لوقت قيان ايغا قلا ويغا بررتي مركاسا عليغي دكتور كلوو عليي لو قلينا سونكي كديب ان مري او مرنا قيان كليغا بخيناي مرنا برنا ايغا بخيناي ايغو جيرتي واي برد ما مرك ما كولنتين نكي نبكي هوغارسي ما نقول من ما نيسوعين ما انا اركن ريركي حتى مركي حبسي لغا داي ايغو دنبيسي سيتا حتى ايغي حتى ايمي سو دهين واي مركا نيكا دواد عفيسي سيت كو عفيسي والله هرت وحان كو عفيي ان ميد كواد شال هرت والي ايغو قصبي انا عفيسكي كو ان سي ديناي ميد اني او قلبي كسو غوداي ميسي اهانين تن حد والدكي وها تي حد انا وحي اهد ان هرتو قدومي هنا شالي مركي ان او تغي او حو هاي قدومي هوي ان مالية دي قدومي حقانكا قولكا بنادر ميه بنادر واي ها ابراهيم ديري محا سوق لي قد يدر اني او تغي وما متواهرة يجي دي او اذا هذي حو هاي تانا او كعاوين ايو سيدا قبل كلي وقي ان قدومي الو كلن سيسي atsiga oo gudbistay in dhibaatooyinka soo ugu dhacdo oo u sheegay marka wuxuu dhahay sharciiga la horkeenaya gudoomiyaha hayi way han dhahay in fisiyo iso saare tikidkii ii dalbay passportku ii sameeyay lacag pocket money uu ii siiyay marka wax badan uu ii qabtay habeenkii igu maalintii igu dambeysay habeenkeedan soo baxay wuxuu dhahay amalay iska caafininka way han dhahay marka gudoomiye waayo qofku haduu wax ku qabtay iska cafiga muxuu la jeeday ma niyad wanaag uu la jeeday oo macnaha dawladdeeda wax ii qabtay in xawaayto sida ku cafiyo dhahay amalay dawladda wax ii qabtay dhe marka ninka sidaas uu ku cafiyo dhe hayi waay hada marka waxa is dhahay qof ku dhahay dirtiis ha u cafinina ilaahay dirtiis uu cafi sidaas aan ku cafiyaa dana waxba uma qabo maxay tahay marka sababta laakiin gudoomiyaha ku xigeenka ee gobolka ee maaliyada maxaa ka dhaxay ninka wax ku gaarsiiyay isaga wuxuu isku leeyahay waa cafi wallahi ma sheegi karo balse aqoon isku leeyeen gara maya aqoon inay isku leeyeen ma hubo balse uma maleynayo inay aqoon isku leeyeen marka si wanaag niyad wanaag ku kula saaray haa niyad wanaag haa laakiin ninki madama uu madax yahay ninkii wuxuu shaqeeyay marka ka horeedana waxa maqlay een fiidiyowga koowaad oo la iga duubay inaan kuwan oo madaxtooyada joogan inay ka soo hadleen sababta fiidiyowgaas loo deeyay maxaa waa ay dhahayn ee dadka keenay SATV ayaga duubtay ee dhahayn oo wiilasha wariyasha la hadle marka aniga ila hadleen ay dhahayn saas ay dhahayn maxaa gabadha dhibaataysan ee dibkeeda sheeganeysa loo siidaayay ilaadeen haa fiidiyowgaas anaga nagala tashan maxaa loo siidaay oo nalo ceebeena calshaan saasay dhahayn qolada madaxtooyada ayaa kula soo hadlay qolada madaxtooyada dhahayn wariyashay la hadleen ani wariyasha marka saas ugu dhahayn marka waxa is dhahay gudoomiyaha wuxuu saa ku dhahay in erigaas hore aad maqashay ay kan isku miisaan marka waxa is dhahay gaaray hadashay ka dibay dawladda kula soo xirirtay ku caawisay haa marka hadal ka dibay dawladda ay caawiday oo asuu ku dhistay marka waxa dhibsadeen hadalkaagi
ساسي إلى تهاي كوكاري وكوكارسي أسكري أسكري وايو وحو ماشو جو كشقين أيوة ماشي ما لحد إذا ما تسكو تكتي وشوكتو نكن أولو وسي شقين أيوة نكن أولو وسي شقين محد ريمي مكا محد ريمي كعدالة هان ما هشي عدالة دوبا هنين هداد حتى عفي سنينكا وحي هيدلو عدالة مرة دولة دواقوني أدو عفين كرتا لك دولة ما عفين كرتو صح واي لكن دباتو دان ما انت قيستي هدان الدولة دي كل حجر وشقين أيوة ولا وا دباتو وايو اني مد ايجست مد كبد و جيسن كرا صح واي لكن حرجينا اني اسكو احسار الدوله واي و دبن مركا امال الله كو دبير اي حالات عافيمات كا حد ميشن تركيغا ما حد كلا كلنتي حالكا وسيه والله الحمد لله بل سيرجده انت او ايمادي اهد ان نقطه اني الا متو اي فيسنتو اهد ما نهلين تاس بل سي waxay idhaheen lugtaada baraha markii hore la soo galiyay ay kaaga ciyaaray oo macnaa waxyeelo badan u geystay waayo barne jilibka markii hore xabada ay igala baxsatay barki iga harana birahi ay iga dilay afishina qaade markii waxay idhaheen qaliin aan kuugu sameeyayna hal jaanis haysta waan halkaas qaliin biraha laga saara in jabki oo macnaha ka haray jilibkan waa laga saara waayo lafta kale ka sameeyaysa lugta iyo taagan laa bil kadib oo ku soconaysa ayden marka ma ka socba ka xanuunka ka war ma ka saxta laa habeenka xanuun baabiya cuna habeen alxamdulillaah ilaahay uu karkaare way waxay sheegtay hooyada inaad ku weyday qaraxyada ka dhacay wadanka sax 2016 kii ahayd bish 9/7 ya hooyo nooga dhimatay maxaa ku dhacay hooyo subaxdii horta qof waxay ahayd in ilmaheeda u shaqeysanayso oo ilmaheeda u soo shaqo tagtay in waxay soo bixi jirtay gurigeeda kasoo tagay jirtay 9 saac habeenimo aan la shaqeyn jiray 9 saac habeenimo aan kasoo tagayna guriga shaqada waxaan la ku tagi jirnay ilaa waxaan soo ajirnay 11kii salaadii iyadoo la galay ama laga baxay aan tagi jirnay meesha ilaa maalintii oo dhan ka shaqeysan jirnay marka ciidana meesha imaan jiray oo ka cuntayn jiray qarxiya loogu duugay subaxii dambe markii soo dheelmatay subax khamiis ay ahayd taariikhdana xaq beegneed 2016kii ahayd bish 9/7 markii imaatay shaqadeeda soo shaqo gashay adi halka saac subaxnimo xilliga quraacda markii la joogo oo qarxi dhacay dad badan oo ku dhinteen oo ku dhaawacmeen hooyada anigana ku jirtay meesha ku dhintay ha ku jirtay ilaa naxariistay hadda maxaad isleedahay yaad isleedahay waxbay kula qaban karaan aad jeclaan lahayd inuu codkaaga gaaro walaahi soomaali maxamed oo dhan meel walba joogaan inay ii dadaalaan inta garaankooda wax ii qabtaan aan rajaynayaa insha allah aad baad mahadsantahay soo duceeyaan waa ilaahay caafimaad degdeg ku siiyo aamiin amaal maxamed maxamuud ayaa ahayd oo aan kula kulmay magaalada istanbul waddanka turkiga oo raysigan gaarka aan ka qaadnay intaynu mar kale kulmi doono aniga iyada waxaan ku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo cidii doonaysa inay caawiso haduu allah awood loo ogolaado waxay nambarka nambarkeeda tooska ka heli kartaa qaybta hoose ee shaashada nabadgelyo hanoolaato